guddida tabarucaadka ee magaalada ceergabo ayaa deeq lacaga guddoonsiiyey qoysas haysta curyaamiin 4-4 ka kooban oo ku nool magaalada ceergabo. curyaamintan oo isugu jira curyaamiin da'doodu yartahay iyo curyaamiin da'doodu weyntahay islamarkaasina ay kala haystaan laba qoys ayaa waxaa deeq lacaga oo dhammay $3,000 soo gaarsiiyey muxsiniin isugu jira qurbajoog iyo daljoog, waxaana curyaamiinta yaryar la guddoonsiiyey $2,000 halka kuwa waaweyna la guddoonsiiyey $1,000. Sheekh Xuseen Jaamac Jabli Baax iyo Cali Axmed Cabdiraxmaan ayaa halkaasi uga duceeyey dadkii curyaaminta soo caawiyey. Insha allahu tacaala waxaanu la joognaa qoyskii curyaaminta ahaa ee yaryaraa ee dadku wax usoo dirdirayey oo lacagta usoo dirayey. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, barnaamijkaas ilaahay ummaddii waa u sakhiray dadka yaryar oo maxaan ku dhahdaayey kolley waqtigan xaadirka ah ilaahay waa u sakhiray. Gadaalla waxaynu ilaahay uga baryaynay ilaahay inuu u sakhiro. Saaka waxaan rabnaa inaan u ducayno dadkii wax soo diray ee dhaqaalahan u soo diray curyaamintan yaryar ee afarta ahayd ee midku ka ladnaa. waxaan leenahay dadkaasi meeshii ay wax ka soo saareen dhaqaalaha ay soo bixiyeen ilaahay meel run wax run ha ugu bedelo. waxaan leenahay ilaahay adduunyada dhibta joogta iyo tan aakhiraba ilaahay ha dhaafiyo. waxaan leenahay awlaadooda ilaahay ha u barakeeyo, maalkooda ilaahay ha u barakeeyo, cimrigooda ilaahay ha u barakeeyo, caqligooda ilaahay ha u barakeeyo, diintooda ilaahay ha u saqiro oo ha ku toosiyo, oo ahlu iimaan iyo ahlu tawxiid allaha ka dhigo. ilaahay waxaanu ka baryaynaa dadka dhulka gaalada jooga dhibta gaalada allaha ka ilaaliyo oo maxaan ku dhaha ka faydo. kuwii dalka gudisa joogana waxaan leenahay iyagana ilaahay ha barakeeyo, cid walba waxaan leenahay ilaahay ha barakeeyo oo allaha barakeeyo, dadkaana waxaan leenahay allaha caafimaadiyo oo maxaan ku dhadaayey hadda mid baa ladnaaday. waxaan leenahay allaha caafimaadiyo saddexda kalena waxaan leenahay ilaahay ha caafimaadiyo. mahadle jalla wacala. sheekha ayaa ducadii dhameeyey. insha allahu tacaala maanta waxaanu doonaynaa inaanu lacagtii ay dadku u soo direen dadka kan aan curyaaminta ah inaanu maanta guddoonsiino ayaanu halkan u nimi. waxaana ducadii sheekha ayaa dhameeyey. waxaan leenahay waa soo dhergiseenay ilaahay haydin dhergiyo, aakhiradiina iyo adduunyadiinaba ilaahay ha barakeeyo, ilaahay jannatul firdowsa haydin ka waraabiyo dhammaan dadkii soo taageeray arintaasi, caruurta curyaaminta mankareysa dhaqaalaha u soo diray. waxaanu leenahay ilaahay subxaanahu watacaala muraadadooda lamacsina ilaahay gacantaa ka saaro, mid walba halkuu ka cabanaya ilaahay ha hagaajiyo, ilaahay subxaanahu watacaala hadda lacasiiyo adduunyada iyo aakhiradaba. intaa kabacdi sheekh Xuseen Jabli Baax, waxaan doonayaa inaan horta ku wareejiyo lacag ah $2,000 oo caruurta tan loo soo diray. $2,000 sheekh waxaan doonayaa inaan guddoonsiiyo oo tirisid ayaan kaa doonaynaa. waxaan kale halkan ka sheegayaa niman dhallinyaro ahaay oo lacag isu soo dirdiray ahayd $160 ahayd, oo nambaradoodu ahaayeen 4495814233 ahaa nambarka. inamada lacagtaas waxay ii sheegeen inay soo dhigeen taj, laakiin lacagtan waanaan helin. nambarka haddaan sida ka wacana uu shaqayn waayey, ay soo direen hadaba galeen, lacagtaas inama soo gaadhin. insha allahu tacaala khayr baanu dir rajaynaynaa. ilaahay hayda barakeeyo, ilaahay hayda barakeeyo dadkaa yaryar. waxaan kale u mahadnaqaynaa ninka la yiraahdo maxay tahay Maxamuud Jaamac Aadan ee indhacase la yiraahdo, inankaas markuu dugduugay ilaahay ku ladnaysiiyey ku kacay oo shaqo weyn qabtay, kuwana wax badan u qabtay. haddeer gabadhaas way istaagtay, gabadhaad yari iminka way istaagaysaa, maxay ayta way hinqadaysaa, xoogaa baa kusii jira, in yar bay u baahantahay in duugitaankii loo sii badiyo. Aisha Maxamed Cilmi ayaana na rabaa lacagtan inaan ku wareejiyo insha allahu tacaala. oo iyadu waxaanu la joognaa curyaamintii waaweyneyd, kuwii hore waxay ahaayeen curyaamintii yaryarayd, kuwani waa kuwii waaweynaa. hore iyagu aynu hore wuxuu sii jiray weligeenba. marka waxaan halkan waa 4 iyaguna oo midyan oo reerkii hayay ay dhaleen, iyo 3 roonroon oo 2 oday iyo nin dhalin ah. waa isaga wuxuun isla ogeyn oo gurigan iyo loo dhisay oo maasha allah dadka dabada ayaa u dhisay. waxaan leenahay saaka duca un baanu haynaa barakallahu fiikum, $1,000 insha allahu tacaala waanu haynaa subaxan saaka ah. waxaanu leenahay dadkii soo diray lacagaha soo dirayey ilaa iyo gurigan ilaa iyo hadda waqtigan xaadirka dadkii wuxuu soo dirayey, waxaan leenahay ceebtooda allah asturo, ceebtooda adduunya taakhiraba allah asturo, khaatumo iyo khayr baynu ilaahay u weydiinaynaa. ilaahay waxaan u weydiinaynaa ceeb mastuura, cilmi naafica, caqli taama, cibaado geeri gaadha,
عينانا بركة أيان الله ويدينينا أولاد الله هو بركة أو رياض الله هو بركة أو مالك الله هو بركة أو هذا بكوسة ما أقول يا هاي دن تعليهن أو دن آخره يدون كبار الله أصقره وحالنا كنا ذا نبت عدون يبت آخره لبدا إلى هاي هو يداريو عيسى يشرف عدون كنا نمع الله كن نولي آخرنا كنا الله كن نولي إلى وحنا نكبر يينا هاد كوا قال هذا دحش وقنا قال هذا إلى هاي نبت هذا كفي هكليحيو يا مغرق هذا هوش هذا الله كفي ديو الله أصقره كوا عدون كشوقنا وحنا نقول يعني لوكن شوقنا سوا يعني لوكن سام كشوقنا حالنا راي يعنى إلى هاي حبرك هيو عيسى يشرف بأن إلهي هو يدين عيسى يشرف بأن إلهي هو يدين عيسى يشرف بأن إلهي هو يدين شيخ حسين شبل بحباد عادي دميي إلهي سبحانه وتعالى تدك سيدا وجود عيي وحلا نهاي عريامين تاس ويسود الرجيين ويسود الرجسين إلهي هيدن الرجيو آخر ديني أدوية دي نبا إلهي إصلاحيو عيسى يشرفكم ولا هذا إلهي هيدن تلعسيو آخر دي أدوية دي بقى أيام ولا نهاي إمك العق المحيتي كن دولار آه سيدا الشيخ وشاقي أيام دوني أنا الشيخ قدون سيو وسوق عنتا كهيا نمك عينك كان آه ayaan duuniyay in raad u diibo lacagtaas ka gudoomay $1,000 Cali Ahmed Abdi waa wadahayna Ali Cali ha alxamdulillaah rabbil alamin isagana ilaahay barakeeyo waxaan u duceynayaa iyo Cabdiraxmaan oo gacanta ku haya Allah barakeeyo khair iyo barwaaqo Allah siiyo ilaahay waxaan ilaahay uga baryayaa ceeb mastuurnaa aqli taama Allah siiyo dhibta adduun iyo dhibta aakhiraba Allah weydaariyo ilaahay haw barakeeyo kanaalkoodaas ilaahay ha u barakeeyo allah ha u barakeeyo oo allah ha u barakeeyo oo maxaa qoraayay iyaguna kay ku jana tagaan allah ha uga dhigo oo aanay naar ku mudan ilaahay sasnu weydiinayna abdurrahmaanna ilaahay ha barakeeyo akhri iyo doonka allah ku nuuro awlaadada iyo ubadkaaga wax walba ilaahay ha ku hagaajiyo waxaad ka cabay meeshaad ka buqtaba meeshaad ka cabanaysaa allah ha ku saani karay sidoo kalena waxa ducadaasi mid la mid ah halkaasi ka yiri qoysaska haysta curyaamintan tiradoodu guud ahaan ba tahay 8 curyaan inkastoo mid kamid ah uu caafimaaday curyaamintan dadaal badan kadib waan ka gudoomay $2,000 حسين شبلباح يا علي علي أحمد عبدي وانك قدومي حي سوق عرسين لبكنا دولار تدكي صادري إلهي وحنك بريا إنا ماشي كسو صارين وحرون ألا يقوب بدله إفي آخر با إلهي شنا دو نورا شنا فردوسين إلهي كورابيو تدكي هلعك صادري وانو دعانينا إلهي هو بركي مر الله لماشي كبكامبا فانو إلهي وقو برينا إلهي شنا فردوسة كورابيو فانو إلهي وقو برينا وانو دعانينا عيبه الله أسترو فنو الله يقبرينا عبد الرحمن أحمد إلسر.